Darawalada baabuurta waaweyn ee xamuulka iyo kuwa basaska ee guud ahaan dalka Lubnaan ayaa baabuurtoodii ku xannibay wadooyinka waaweyn ee dalkaasi, iyagoo ku booriyay dowladdu inay ka caawiso sida ay ula qabsan lahaayeen qiimaha shidaalka oo cirka isku shareeray. Ururka gaadiidka ee Lubnaan ayaa ku baaqay maanta oo Khamiisa isku soo bax ballaadhan oo ka dhana shidaalka qaaliyoobay, waxaana ay ugu yeedheen maanta maalinta xanaaqa, waxaana ay tallaabadani sameeyeen si ay cadaadis ugu saaraan mas-uuliyiinta, isla markaasina ay kaabis ugu sameeyaan qiimaha shidaalka iyo bixinta magdhow lacageed si ay u caawiyaan ugana soo kabtaan qiimaha shidaalka ee qaaliyoobay. Bishii la soo dhaafay, madaxa ururka gaadiidka dhulka Bassam Telis ayaa sheegay ra'iisul wasaaraha dalkaasi uu ballan qaaday inay dowladda fulin doonto dalabkooda isla markaasina ay magdhow sii doonto, laakiin dowladda ayaa samatan bixintaasi samayn tan iyo bishii Oktoobar, mana ay awoodin inay hirgeliso dibahabeyn maaliyadeed si ay u furto balaayiin gargaar caalamiya. Dowladda ayaa weli la halgamaysa, isla markaasina halgan ugu jirta sida ay lacagaha maxalliga ah u ilaalin lahayd. Lacagta bownka ee dalka Lubnaan ayaa luntay 95%, kaasoo qiimaheedu meesha ka baxay 2 sano oo kaliya. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab, dahab bay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo maalin kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.